ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo horkacay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay kula wareegeen deegaanno hoostaga degmada Walloween ee gobolkaasi ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed oo sidoo kale ay weheliyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanada kala ah Balow Murugay Siigoole Moora Guusha, Culo Goof, Ceel Hubeyr, Gabahirig, Goobaale iyo deegaano kale oo dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanadaasi ka hor intaysan ciidamada dawladdu gaarin. Waxaana ay ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dawladda Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen deegaanadaasi ka tirsan degmada Walloween ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano ay dhawaan ka dhaceen colaado u dhaxeeya beelo walaalo ah oo gobolkaasi dega waxaana ay odayaasha dhaqanka labada beelood ee halkaasii ku dagaalamay ku booriyeen inay xoojiyaan dadaaladooda ay nabad ku raadinayaan maxamed abdullahi baxnaaniye CBM muqdisho